barnaamijka si aanu si fasiixa isugu maqalno. Haddii aan sii wado arrimaha ku saabsan Cyrus Oguna uu ka sheegay xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa wuxuu leeyahay arrinta IGAD ma qusayn doonto arrimaha Soomaaliya, balse waxay qusayn doontaa oo keliya uu leeyahay arrimaha Ethiopia iyo xiisadii iyo dagaalkii maalin hore ka jiray, ayuu leeyahay Cyrus Oguna oo ka hadlay arrimaha hadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya. Dhankaasi kale waxaa la leeyahay Kenya ayaa weli u muuqataa inaysan dhibaato weynan u arkaynin xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayuu goysay. Waayahay, asalaamu calaykum, kusoo magacaadi halkan laga soo wacaysid. Subax wanaagsan, waan fiicanahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijka aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Gadaale. Haye Cabdicasiis. Waxaan joogaa magaalada Gute. Haye Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa xiisadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya? ha Cabdicasiis, iska gaabi codka TV-ga fadla, si aan si fasiix isugu maqalno. Soomaaliya horta waa dal mar dhow soo gabanaya. Aad iyo aad. In dowladda Kenya ay maaragtay ku caldimaysa laga fiican yahay. Aye. Xasan horta. Waa ku maqlaa Cabdicasiis? Dowladda Soomaaliya waa dal mar dhow soo Cabdicasiis, adigoo raali ah codka shaashadda iska gaabi si aan si fasax isugu maqalno. Milaa codkaada ayaa soo noqonaya. Halo, halo, ha codka TV-ga iska gaabi, ha waa ku maqlaa. Halo Cabdicasiis, waa ku maqlaa hadal. Waa ku maqlaa, ha. Dowladda Soomaaliya horta waa dal soo kabanaya, in dowladda Kenya u caldigleysa maaha. Aad iyo aad. Annagana aad baan uga xunnahay. Marka Soomaaliya horumarkeeda in la hor istaagana ma fiicna. Haye. Waa waddan aan jiraan nahay. Bulshada ku dhaqanahay dad Soomaaliyeed yihiin. Aad iyo aad. Marka Kenya waxaan leeyahay waa inay ka gaabsataa, maxaa yeelay waddan soo kabanaya in ay ku tumato maaha. Aad iyo aad. Soomaaliya waxay leedahay, waxaanu aan ka cabanaynaa in Kenya ay faragelin qaawan nagu hayso. Faragelinta ay Soomaaliya sheegayso ma muuqata? Way muuqataa, oo maxaa yeelay faragelin ayaa ka jirta. Safaaradihii ayaa la kala qaatay, waad ogtahay. Dal safaaradaha kala qaatayna waxa u dhexeeya heshiis ma jiraan. Aad iyo aad. Sida aad ogsoontahay, xiriirkii ugu dambeeyay Soomaaliya xalay ayaa jirta. Waa garta. Anaga waxaan leenahay Kenya Soomaaliya ha xishmayso, xishmad bay ka mudan tahay, waa waddan jiraankeeda ah, in maaragtay ay ku xadgudubto waa laga fiican yahay. Marka Cabdicasiis, maxaad ku sheegi kartaa ama caddayn u ahad leedahay in Kenya ay faragelin ku hayso Soomaaliya? Waxyaaba muuqda ayaa jira, oo waayo ciidamada dalka Kenya waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Balse taasi faragelin ma ahan, oo micnaha waxay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab, sidaasna uma dhigin Soomaaliya. Arrimaha ay ku eedaynayaan maxaa ka mid ah, sida in Jubbaland lagu hayo maxaan ku yidhahdaa cadaadis? Waxaa ka mid ah Kenya oo taageeraysa in Jubbaland ay taageero xoog la siinayso. Jubbaland ay ka tirsan tahay dal Soomaaliyeed. Aad iyo aad. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka Soomaaliya. Haye, marka waxaad leedahay Kenya way ku qaldan tahay faragelinta ay ku hayso Soomaaliya? Aad bay ugu qaldan tahay, maxaa yeelay shacabka Soomaaliya badan ayaa ka xun in ay ku xadgudubto siyaasaddii Soomaaliya ayay gudaha u galaysaa Kenya. Waa gartay. Marka warku waa nooca xamda. Aad u mahadsan tahay Cabdicasiis. Waayahay, waa ku salaam anigoo jooga magaalada Bute. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Gardaale oo naga soo wacay magaalada Bute, isagoo ka qayb qaadanaya barnaamijka. Wuxuu leeyahay Kenya si weyn ayay uga qaldan tahay faragelinta qaawan ee ay ku hayso gudaha federaalka Soomaaliya. Isagoo weliba soo qaatay, uu sheegay in Jubbaland ay faragelin aan qarsoonayn ay ku hayso, iyadoo cadaadis ku saarayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Cabdicasiis Gardaale oo naga soo wacay magaalada Bute oo xurunta waqooyiga Wajeer ama Wajir North. Haddii aan siiyo qofka xigo barnaamijka ee qadka nooga jiro, asalaamu calaykum, kusoo dhawow magacaadi halkaan naga soo wacaysid. Haye, kusoo dhawo magacaadi halkaan naga soo wixiisid. Subax wanaagsan. Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
aad iyo aad codkaaga kor u qaad adigoo raalli ah. Aye. aad iyo aad. waa gartay haye waa gartay faragelinta aad sheegaysid haddii ay taas ka mid tahay waxay sidoo kale wargeysadin kenya ay soo qorayeen adiga mandheera sooma joogtid in ciidamo hor leh ay soo dhoobteen xadka mandheera iyo baled xaawa arrintaasi sidee loo xaqiijin karaa waa wargeysada kenya sida ay qorayaan aad iyo aad marka hay aada u mahadsan tahay cabdisalaan ee naga soo wacay mandheera aada u mahadsan tahay kaas wuxuu ahaa cabdisalaan ee naga soo wacay magaalada mandheera isagoo sheegay in kenya ay ku qaldan tahay faragelinta qaawan ay ku hayso soomaaliya isagoo sheegay inaysan ahayn in madaxda kenya ay la kulmaan madax kale ama maamul goboleedyada madaxdeeda isagoo u sheegay in ay sax tahay oo keliya inuu la macaamilo madaxweynaha dimuqraadida federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo balse aysan ahayn inuu la kulmo madax kale oo matalayo gobolada kale haddii aan siiyo qofka xigo asalaamu calaykum kusoo dhawo magacaadi halka naga soo wacaysid halo intee naga soo wacaysaa hayo kusoo dhawo barnaamijka waan dhowahay walaale haddii aan fikirkeeda ka dhiibto arrimaha u dhexeeya soomaaliya iyo kenya gaar ahaan hadalkii ugu dambeeyey oo warshada kenya ay soomaaliya aad iyo aad taarikhda haddii la fiiriyo taarikhda hore haddii la fiiriyo soomaaliya iyo kenya dowladnimadii casriga ahayd iyo horta soomaaliya kenya farahayn farahayd hadii la fiiriyo dhismayaasha midow axdasha iyo cigad iyo wax walbana jira saameyntii soomaaliya kuraayo iyo kenya kuraayo dabadaba wax loo taaa oo cad marka maanta waxaan malnaya kenya si waxaa bisa hadii la fiiriyo taariikhdana ma aanay jirin soomaaliya waxay tahay iyo waxay taagtana iyo u galdaysaa meelta kaga dhacaysaa haye mustaqbalkana waxaan u malaynayaa inaan soomaaliya xili ka gacan sarayn doonin ama hala faragelya ama yaala faragelin aad iyo aad hadii maanta jira hadday maanta jirasan tahay shalay way adkayd berina way adkaan doontaa in xiriir falaadona labada wadamina dari ma jirto arrimaha faragelinta hadda soomaaliya ka cabanaysana waa wax si cad oo muuqda oo cidna aan baasha saarnayn waxaa maraqaan sio udambaysa waa somaliland waa meel soomaaliya kamid ah haye inay kenya iyada xaalada inay kenya xaalada iyada halkaa maraysa ay ula dhaqato sidii waddan gaara oo aan soomaaliya kamid ahayn marka soomaalida soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay midnimo muujiyaan nin oo dowladdooda isgarab taagaan nin haye waxaa jirtay adigoo raalli waxaa jirtay in midowga musharaxiinta qaar ka mid ay shalay ay dhaliileen ama ay sheegeen inaysan saxan ahayn xiriirka loo jaray soomaaliya arrintaasi say kula tahay marka ay musharaxiinta dhankaasi oppositionka ay uga soo horjeedaan sida ama mucaaradka ay ugu soo horjeedaan go-aanka ay soomaaliya ka qaadatay kenya oo iyagana dhankooda u arka inaysan ahayn mid sax ah waxaan u arkaa inay tahay burbur soomaaliya ku dhacay waxyaalihii laga dhaxlay qayb kamida sababtoo qofka soomaaliga ama soomaalida waxaa sii qalday mucaaradnimadii iyo qarannimadii dowladda maalinta qofka madaxda ka ayaa mas-uuliyadda xukuumadda iyo xogaalnimadii sidoo ka duuraya mas-uulka ah oo loo igmaday iyagana waxaana ka filanay baan shacabka soomaaliyeed nahayn wixii waddanka ka baxa dowladda ku garab istaagaanina wixii waddanka dhexdiisaana aad iyo aad aada umahadsan tahay wayahay kaasi wuxuu ahaa mid kamid ah dadka
ku xiran barnaamijka oo naga soo wacay magaalada Muqdisho. Waxaan isku dayayaa inaan siino daawadayaasha kale ee qadka ku jira inaan fursad siino si ay uga qayb qaataan. Fadlan, haddii aanu hadalka ama ra'yi aad sheegi lahayd aan kugu dhex goyni, si weyn ayaad nooga raali noqon doontaa. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, subax wanaagsan. Halkaa naga soo wacaysid oo magacaaga? Hallo, waalaikum salaam, kusoo dhawow magacaada, subax wanaagsan. Halkaa naga soo wacaysid? Kajiado haye Cabdixakiim, kusoo dhawow barnaamijka. Haye, nin gobolka shaqeynaya la kulanta fatmo. Mida kale arinka waxa keenay fatwa aad iyo aad. Marka waxaad u aragtaa in Kenya ay ku qaldan tahay? Waayahay Cabdixakiin, adoo kaji aado joogto, waxaanu ognahay in xiisadaha ka taagan Kenya iyo Soomaaliya ay soo bilaawmeen 2 sano u dambeysay, weliba ha uga darnaato shalayto, balse hadda ay Kenya ay Soomaaliya maalin hore ka gudbisay dacwad ka dhan Kenya ee urur goboleedka IGAD. Laakiin Kenya waxay leeyihiin, innagu uma malayn doono in arrintaasi ay khuseyn doonto Kenya iyo Soomaaliya, balse oo keli looga hadli doono khalalaasihii maalin hore ka dhacay Ethiopia. Bal ka waran ee inay arrintani ay beenisay oo ah in waxba aysan IGAD uga hadli doonin xiisadda ka taagan Kenya iyo Soomaaliya. Aad iyo aad. Okay, aad u mahadsan tahay Cabdixakiim. Joogo Kajiado, waa mahadsan tahay Cabdixakiim. Cabdixakiin oo joogo Kajiado oo aragtidiisa ka dhiibtay xiisadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya ayaa sheegay siduu fikirkiisa u arkayo. Wuxuu leeyahay way ku qaldan tahay Kenya go'aanada iyo faragelinta ay ka qaadanayso Kenya, isagoo sida uu ku macneeyey hadalkiisa uu ku sheegay ay tahay in aysan marnaba Soomaaliya ogolaan doonin in faragelin maalin walba lagula kaco. Qofka xigo haddii aan siiyo barnaamijka ee qadka nooga jiro. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow magacaada, halkaa naga soo wacaysid? Hallo, waalaikum salaam, kusoo dhawow barnaamijka, magacaada halkaa naga soo wacaysid? Aad baa mahadsanta, magacaygu waa Cali, magaalada Nairobi ka soo xasanada. Haye, kusoo dhawow barnaamijka, haddii aad la socotid xiisadaha Kenya iyo Soomaaliya sidaad u aragto? runtii waxaa waaye Kenya iyo Soomaaliya waxaan ogahay in ay xiriirka diblomaasiyadeed kala qaateen. Marka Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah, waxaa fiican dal kasta inuu dalka kale waxyaabaha ka tabanaya oo qaladaadka uu ka ilaaliyo. Aad iyo aad. Saa ognahay Kenya waxay fargelinkoodaysa qaawan Soomaaliya sida la sheegtay dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland. Marka waxaa wanaagsan in maadaama labada dal ay daris yihiin, dana fara badan ay ka dhexeeyaan, in xiisadaas si diblomaasiyadeed lagu dhameeyo. Maxaa caddayn u ah in Jubbaland ay Kenya faragelin ku hayso? Sida lagu ogaan karaa marka laga soo tego oo keliya sheegashada dowladda federaalka? Waata xamza uu Soomaaliya tiraahdaa wixii la sheegay waxbaa ka jira. Haye, Soomaaliya maamul goboleedyo badan bay leedahay oo keliya Jubbaland keliya ma ahan. Yacni sababta loo yiraahdo mar walba hadda ma soo bilaabma sheekadan oo ah sheeko soo socotay muddo dhowr sano ah. Marka dhowr mar ah, yacni khilaafka Soomaaliya iyo Kenya hadda ma bilaaban, dhowr mar arrintan la kawada hadlay. Yacni Kenyana arrintan waa joojiweysay ilaa marka dimuqraadkii la joojiyey, safiiradii la kala qaatay. Marka u dambeysoo la arkin in arrinta aysan Kenya joojinayna iska wadana diblomaasiyadii toos loo gooyay labada dal. Marka maadaama uu ku hadlay afyeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna in ay guddi meel saari doono inuu xaliyo arrimaha khilaafaadkani, sideed u aragtaa marka hadalka ka soo yaray dhanka Kenya? May Kenya yacni tore waxbay og tahay yacni in hadalkaas degan ku aadasho yacni
waxay ogtahay jira marka in guddigaas la saaro oo yani labada dal ay wada hadlaan yani Kenyana ay joojiso hadalkaasi lagu eedeenayo leena isku qaay inay hadalkaas joojiso yani Soomaaliyana ay yani guddigaas soo dhaweyso yani wada hadlo yani ilaan hadda Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dal dowlad leh oo la aqoonsan yahay oo Soomaaliyeed oo federaal ah yani iyadoo hadda Soomaali Kenya waxaa ka tirsan Nadiisti waa la yaqaanaa goboladaas oo jeer iyo Garissa waa goboleeda Soomaaliyeed degan yihiin haddana Kenya ka tirsan tahay weli arrimaha laguma hayo yani dowlad Soomaaliyeed oo soo fargelisay arrimaha ka taagan doorasho amba siyaasadeed iyo jeer iyo Garissa oo Nadiisti soo fargelisay lama hayo waayo marka Kenya ay u fargelinaysaa Jubbaland oo ah sidii loo geeyay dad Soomaaliyeed degan yihiin dhul Soomaaliyeedna uu yahay taa waa qalad marka yani Kenya inay guddigaas saarto haye eel waa qayga soo wacay waa ku maqlay kusoo dhawaa barnaamij dadka kusoo dhawaaday haye sidoo aragtaa xiisada ka dhaxteen Kenya iyo Soomaaliya kasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasheena ay naga soo wacay magaalada Eelwaaq ee ismaamulka Mandera balse uma suurta gelin waxaan u maleynayaa inuu dhankaasi qadka iyo cilad ku yimaatay asalaamu calaykum kusoo dhawaa magacaadi halka naga soo wacaysid وعليكم السلام كسر او برنامج كما قاعد هلك انا قصو بعيسى حاجه بقى لو نحكي حاجه مع مغوري هي هلو لك كسر او مغوري سيده لو يحيى معروف يعني الحمد لله هي برنامج كسر او كورن حيسته كده احتاجن سوماليا يو كينيا لو في سته خلينا يا اني نقول دولت مست او لو باهين هي وانا لمده قدام كو كلا كو مرينا ان احتاج لو باهين هي كينيا او كلا حشيت ان ايده يتبار وهو هي صفه سوسي haysta oo nabada ilaalinaysa dhanka oo madow afrika khaliis jira ee madan soo xageed Soomaali waxay aragtaa sidoo kale in Kenya ay fargelin ku haysta markii safaraha la kala qaatay xiriirka isku jira waxay u egtahay in la ogaan doono wadanka u baahan laakiin waxa arkay labada wadan oo ka mid ah si kale u baahan yahay masala maarmi doona laakiin waxa ay doonaan inay sidaa in xal laga gaaro ogaada wadan walba uu ogaado dhibkiis iyo wixii asaga uu wada ay barnaanka soo dhacdo wax adeed hilowle waxaa jirta in dawladda federaalka Soomaaliya ay marar badan isku dayday inay Kenya si hoose ugu la hadasho faragelinta ay ku hayso Soomaaliya balse ay hadda u muuqato wali Kenya aysan dhigba jalaqan u siinin cabashada dawladda federaalka Soomaaliya marka hadii hadana mar labaad guddi la hagaajiyo ma laga yaabaa in ay la hirgeliyo ama la implement gareeyo go'aanada ka soo baxa labada dhinac aad ay wadaw tahay waayo wixii hadaba had waxay raadtahay waraabada dalbirkiisa loo dhacaa ee hadda dib fiirso way noqon kartaa in ay ka imaanaysay waxyaalaha hadda ay u horgeedi hadii meel hore kale taari waa arada dhanka faamir oo xagga dayida shacabkeeda waxa ka saaran qolays badan hadda waxa arkay inay leeyihiin isheed dhaqaale bixi hadii oo Soomaaliya naga xirtay jacirada in huru ayaa ku saaray inay dhaqaale saxda siiyaan marka kii waxaan filayaa wixii hor u diidi in hadda ay soo jeedo alo maadsanta hilowle kaasi wuxuu ahaa hilowle oo naga soo wacay magaalada Migori oo ku taalo ismaamulka isla Migori ayaa wuxuu sheegayaa in ay wanaagsan tahay in labada dhinac ay xal diblomaasiyad ka gaaraan ee khilaafaadka ka taagan labada dhinac maadaama uu sheegay